السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حسنا دعاني كانك أحمد صومالي واني أحمد كانك أنا داوني سان أحمد صومالي. إذا كنت مع سامر وسبسكرايب كنو سارة أنا قلب بخيرنا لايك كنو سارة سينا شر قري لانو ذاك أصحاب تاذا كليته ما أنت برنامج كينا حواي محكمة دينا عصب أي حكم بالعامي أنا كيس عصب محكمة دينا وحالها صومالي كورت ما أنت فميلك أي حكم بالعامي أنا فميل استعوينا أي حكم بالعامي أنا gabadhii hore ee istaweynayo ayaa ku bilaabi doona mudana garsoore tacuudeena maanta waxay qusaysaa gabadhii hore ee soo dacweeyay hooyada waxay dacweynaysaa gabadheeda waxay ku dacweynaysaa inaysan gabadheeda isasturin aysan hadalkeeda maqlin ay su'aal qaadato markay ku dhahdo isastur oo ilaahay ka baqdiintaada waxaan islaamka qaado oo dhanka iska dhig waxaan awooda tiro su'aalkan iyo dhanka aan qaadanaysay wareegga iska daa gabadhii hadalkeeda oo maqleysa hooyadii hooyadii waxay ku dacweynaysaa gabadhii hadalkeeda oo maqasho wax walba u sheegana ma sameynayso markay waxaan rabaa inay gabadheeda loo kala garqaado si ay gabadheeda waxa ay u sheegaysa oo maqasho marka garsoore dacwadeena maanta hooyada intaasi ay ku dacweynaysaa marka bal aan dhegaysan oo gabadha iyadan dacwada lasoo dacay waxay ku dawda iyadan waxay isku difaacaysa gabadha iyadan waxay isku difaacaysaa garsoore hooyadii waa sax inaan hadalkeeda yeelin oo hadalkeeda qaadanin waa sax inaan dharka qaadanin oo su'aal qaato waa dharkiga isasturin laakiin marka hore garsoore wax walba meel ayay kasoo bilowdaan hooyadii aniga ayay dacweynaysaa laakiin aniga ayaa maanta wax walba sheegaya garsoore hooyadii markaa yaraa oo ay 5 sano jira ayay waxay ugu bilowday inay su'aal ay geliso weligii jilbaab imaysan saarin jilbaabna ima imaysan iibin mar walba aan ku dhaho jilbaab ii geli markaas 7 sano soo gaaray gabdhaha faciga aan arki jiray ayagoo jilbaabo yar wataan waxaan ku dhihi jiray jilbaabada quruxda ii iibi aniga waan rabaa waxay ugu dhihi jirtay weli ma gaarin jilbaabka ee iska daa kadib surwaal ayay ii gelin jirtay funaanad saas ayay iskuulka iigu geyn jirtay marka xoogaa soo weynaaday kadib waa weydiiyey hoy jilbaab aan la qaadatka jilbaab ayay qaataa mar walba aan weydiiyey jilbaabka waxay ugu jawaabi jirtay weli maadan gaarin hadda markii aan weynaaday oo isu noqday qof weyno isaga mas-uul iska ah inay hooyada igu qabsato hadda ay ugu dhahday jilbaab qaado ama isastur aniga diinta islaamka ha bixin oo islaamnimadeeda kamaana tagin laakiin hooyada igumaysan soo barbaarinin diinta islaamka imaysan barin jilbaabkiisa loo qaato weligeed imaysan in jilbaab qaado mar walbo aniga aa weydiiyana iyada ayaa igu dhihi jirta weli maadan gaarin hadda iyadoo xilligan la maray garsoore inay hooyada ay dhahdo jilbaabka qaado ma aniga aqaldan mise hooyada ayaa aqaldan mudana garsoore aniga hooyada noo kala garqaada aad ay u mahadsantihiin adii hooyada dacwadiina waynu dhegaysanay dacwadiina waxaynu isugu soo laabanaa mar kaleete iyo xilliga dambo hadda waynu dhegaysanay dacwadiina maxkamaddu waynoo xiran tahay maanta asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu idinkoo maasan ku soo dhawaada mar walbo maxkamadeena dacwooyinkii noo soo gudbiya fadlan adigoo mahadsan subscribe noo leh siina shargal si dad badan u gaarto mar walbo waa anigoo axmed ah waxaa idinka codsanna kiiskaasa u qaadi lahan dacwadiisa inaad nagula wadaagtaan qaybta commentiga sa u aragtaan kiiskan si u xalin karnaa si kula tahay in loo xalin kara kiiska noocan oo kaleeta bal nagula wadaag qaybta commentiga adigoo mahadsan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh